subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. magacaygu waa axmed sheekadan waxay igu dhacday sanad ka hor waxaan joogay ninoyo chinoyo international airport safkan galay waayo waxaan u socday dubay markii dambe waxaa dareemay gabar si xun ay fiirinaysa gabadhaana way qoslaysa waryaahe maan dhocyo waan ku cunaya aad baan u naxay sababtoo ah gabadhan aad bay u qoslaysa way kuu dhammaatay maan dhocyo timaa xun xaggee geli doonta waa naxaan waxba iga ma qaaday saaxiibay waa laysoo baaray kadib waxaan imaaday qolkan ka duulaayay qolka anigoo fariisan rabaa waxaa dareema kaadi musqusha aaday saa usoo kaaday anigoo kaadina waxaa maqlay foori kadib musqushan ka soo baxay waxaa arkay isla gabadha inay tahay wax meesha taagan waxaan ku yiri dee saaxiibay maxaa isoo raacaysa waryaahe waan ku dilaya inta ku noolaan doontaa maqasi la soo baxday markaasaan riixa soco doqonyay waan soo orday abaaro 30 daqiiqo kadib waxaan imaaday meeshan ka duulaayay albaabkii waah gabadha yaaba taagan banaaxdin war gabadha ma mucjisaa markaasaa waxay wadatay maqas anigana naxdin maalintaasoo dhan waan walwalsanaa waxaan sameeyana waan garan waayey meesha saa u taagnay waxaa iska dhigaa qof aana arkaynin waxaan soo wada kornay diyaaraddii diyaaraddii ila soo kortay laakiin hadda waa nafisay sababta cabaari ii jirta sheekada halkaa kuma dhammaanin oo gabadhan way isoo dabagelaysay markaan dubay imaaday waxaan imaaday meesha lacagta laga sarifo warahedhe lacagtaan ii sarifniyo lacag indiyaana wataay gadaala fiiriyay wax jooga ma jiro yab lacagteydaan soo qaatay waa la ii sarifay kadib gadaal markaa usoo jeestay waa watanaaw gabadhi naxdin gabadhan waxaan kula kulmay dubay international airport ilaa haddadaana weli way soo dabagelaysay maqasayna wadatay qosalkeedana zaid waa waryaahe maan dhocyow dhuubanaade suu u safraay haddaan ku dilaya xaggee gelaysaa waynaygu soo socota anigana u naxdin waxaan sameeyan garan waaye gadaali horaan fifiiriyay meesha cidli ahayd waddo kale ima banaaneen gabadhaana igu soo socotay allahoyoy maxay ii dhalaysa haddaan dhibkan maraayo waan soo orda marka waxaan sugaya meesha inuu bas soo maro gabadhaana waatana waryaahe maan dhocyo dhuubanaada si uu safraayo waan ku dilayaa ilaa amarkiis gaari tagsi ay imaada waan soo raaca gabadhana meeshii taagneed aaday u qoqoslaysa gabadhaasna hal ilaa ka maqneed oo waxay ahayd ballay sidoo kale aad bay u qoslaysay laba isbuuc kadib waxaan galay safar kale oo waxaan u socday new york ilaa amarkiis gabadhaas maana arkin habeenkaas oo weli wejigeeda uu igu yaalay waana qiso xanuun badan oo igu dhacday wataa layga saara waxay ahayd xili saqdhaxa ah sidoo kale aad baan u walwalsanaa aabbaheena wuxuu imaan jiray guriga waqti dambe marka waxaan go'aansaday inaan cayaaro oo gurigan sheedaami balaayuu lahaa gabdhaha walaalahee waxaan ku yiri warahee dhammaan dheelno sidoo kale waxaan dheelaynaa dhuudhuumashow gabadhan waxay ahayd walaashee gabadha kalan dumashaday ahayd gabadha walaasheena waxay tiri meeshaa meel fiican ma jirto oo lagu ciyaare waxaan aadaynaa keemaha anigana naxdinaan ka yara qaaday laakiin haa waxaan isiri gurigaana sheedaamo leh bal keemaan aadno walaashee dumashadii anigana waan soo racnay saan ciyaarta u bilaabanno haye diyaar ma tihiin ciyaartan bilaabanaynaaye okay diyaar waaye haa adaa bilaabay saaxiibe walaashii adaa bilaabay sid adaa lagu xiraayaa indhaha ma fahmaysaa abbaay maradan maxaa waaye maradan waxaa ku xirataa indhaha sidoo kale na soo raaday ma fahmaysaa okay ciyaarta way bilaabanaysaa na sug wax yar intaan meel raadsanay na tooshay shiteen meelay raadsaday ana 1 2 3 ilaa 3 tiri 1 2 3 4 5 6 7 8 war way bilaabatayaa ciyaarta waan soo socdaa qofkan qabta oo shaqadiisa anigoo meesha marmaraa ilaa amarkiis dhagaxa lugta iiga dhacay kadib dhulkaa si xun ugu dhacay dhagaxana aad buu igu soo dhawaa wadnaha wax iga gaaray la aabo dhulka markaan ku dhacay dharkii wasaqay iga noqdeen jilibka dhaawaca iga gaaray laakiin ma haysan fursad kale inaan walaashay dumashadii raadiyo ma ahane kadib saan u socday waxaan arkay meel adeegyadan kusoo dhawaada waa ku helay
ilaan wuxuu ba ahaa jinniga haha waan ku cunaa yariise maaniga heeshe maan dhoocadye warheedha walaashe waa ikanayaa heshe aad mawaalanta isla waqtiga aan maqlay walaashe hadalkeeda waa argagaxay waan naxay maradii oo isha igu xirneed aan furay haay yariisey mkula dheela maandhacadyo maandhacaddo dhashe yah meelahana imaane miya habeennimada haddaana qoorta kaa siibin anigana naxdin ninkaana wuxuu xirnaa dhar waa hore sidoo kale timihiisa waxa u malaysaa inuu dhaqan 10 sano waan qeelin ani walaashey dhammaan waan soo orodna marka naa soo orod warmahay sida soo orod waryaahe waa idin dilayaa maaniga xeradayda soo gasheen hahahaha waa idin dilayaa waxaydan dhala cune baajay war ninka muxuu ahaa maandhoca xunka hah wuu daala markii dam qaqaa kadib wuxuu ku noqday keemihii waayo nin duqu ahaa saan u soo ordaynay xaafaddii aan u soo dhowaanay kadib waxaan arkay aabbahay allah aabbow ku jecliyaa ninkaasaa wax walba u sheega aabba nin baa na soo weerar aabbahayna wuu hanaaqay intuu naxay 911 uu waca booliiska kadib booliiska si u baarayeen markii dambe way heleen ninkaana wuxuu ahaa nin waayeela warkaale waryaama gabdhaha yaryaraa kufsanaysa haddaba daawadayaal ninkan waa dilaa iska jira niyuu sida meel walbaa laga soo daayay ninkan 4 gabdhood uu dilay wuu jarjaray wuuna xoogay kadib meeluu ku aasay anagan naxdin aad baan u naxnay keemahaas dib dambe ugumaan noqon alxamdulilah haddaaba noolahaba sidoo kale waxaa u mahadcelinaa dumaashaday walaashay waxaan u duceynayaa 4 gabdhood oo ninka sida xun u dilay waxaan leenahay qabrigiina ilaa idin waasaciyo layga saara waana ku mahadsantiin daawashadeen aan ku bilownay sheekadan waxay igu dhacday bil ka hor sidoo kale waxaan ka imaaday iskuulka waddadana aad bay u wanaagsaneyd anigoo waddada maraaya ayaan waxaan arkay xaafaddan usii socda waxaan arkay nin meesha taagan oo surwaal xiran oo gaaban surwaalka basketballka iyo wuxuu xirnaa funaanad madow aniga yaab waxaa isiray ninkan muxuu rabaa xaafaddan imaaday gurigan soo gale kadib ninka meeshuuba taagnaaba waan arkaayo wuu soo dabagalaay waxaan dareemay ninkan daaqaddeena agteeda inuu taagan yahay kaameruuna watay albaabkan ku orday albaabkan xirtay kadib daaqaddan ka fiiri waxaaba arkaba ninkan kaamera weyn inuu wato sawiro badan uuna iga qaaday haha wuuna qoslaaya hooyada u tagay hooy maandhocadiye nin baa sabara iga qaadqaaday booliisaa loo wacay ninkan booliiska wuxuuna yidhaahday caddeemo ma ka heesaanay sabara ninkaasaa u soo qabana maya wallaa wax caddeen kama hayno sheekadanna way igu sii dheeraatay hal maalin waxaan aaday macalimaddeenna saan waqti fiican ula qaatay itixaankan soo dhowaa naxdin waxaaba arkaba ninkii soo weeraraya macalimaddeenna inay isla sawiran yihiin yaab aniga waa yaabay kadib boorsadaydan soo qaatay waan baxayaa macalimad hooyada ii wacaysa maya maya zahro yaa bixin waxaan ku barayaa xaggee u socotaa waan soo orday macalimaddeennana naxdin waxay istiray gabadha maxaa ku dhacay boorsadan furay waxaan soo bixiyay bashqad waxaaba ku jiraba sawiro badan anigoo jiifa anigoo qubaysanaa ninkaa sawiro badan oo iga qaaday waan ooyay hooyadee waca alla hooyo ninkan sawiro badan oo iga qaatay rikaatuu rabaa inuu igeliyo booliisa imaaday kadib booliiska waxay aadeen guriga macalimaddeenna sidoo kale way waraysteen ninkaada waa dilaa xagguu aaday hadda waa inaad gurigan baarnaa kadib naxdin gurigan baarnay daroogooyin badanaa helnay sawiro badan oo gabdho kala duwan uu ka qaaday ninkan waa nin xun oo dilaa gabdhahana wuu rikaateeya sidoo kale waxaa ku caddaatay inuu dembiile yahay gabdhahana wuu kufsadaa ilaa maantadan waa is-ilaaliyaa ninkaasna weli wuu daba socday asxaabee layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiina aada u mahadsantiin God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest.